shirkan dhawaan rajayn ka furmay magaalada Muqdisho u dhaxay madaxa dowladeed ee dalka gobolka Banaadir ayaa waxa isku kaaya shacabweena Soomaaliyeed oo rajayn ka soo baxaan jidoo koola magacaygu waa Cabdi Ilweyn waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan degmada Balanbale fikirkayga aanu cabirahay waxaan rajaynayaa horto inay wax fiican ka soo baxaan shirka furmaya magaalada madaxda dalka Muqdisho dadka horti iyo madaxdu waa madaxdi waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed waxay filaysaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan laakiin dadka maamul goboleedyada hadda sidaan ku naqaanay inay iska bedelaan baan rajaynaynaa inay ka fikiraan bulshadan ay masiirkoodi qaadeen waxaan rajaynaynaa inay wax fiican ka soo baxaan anigu waa kulmi Cabdul Warsame kana mid ah bulshada ku dhaqan degmada Balanbale haddii aan cabiro aragtideyda ku aadan shirka ka dhacay magaalada Muqdisho ay isku imaanayaan maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya waxaan u arkaa midkii hore mid la mid ah dabcan shirkani waxa uu ahaa shir ay cilaamiyeen dawladda federaalka Soomaaliya madaxda u sareysa kuna cilaamiyeen magaalada Muqdisho ama meesha looga taliyo dawladda laakiinse taas mid ka duwan maamul goboleedyadii la codsaday inay ka soo qayb galaan shirka horena u diidanaa waxa ay tageen meel aan shirka loo cilaamin waana mid hareer marsan nidaamka iyo heykalka dowladnimo saas si la mid a waddankani waa waddan xor ah madax bannaan leh madaxweyne iyo xukuumad wixii ka soo harana waxay la mid tahay waxyaala fashilmay marka anugu waxaan u arkaa shirkani inuu yahay mid ka hor mid aan waxba ka duwanayn maxsuulka ka soo baxayana uu yahay fashil waqti lagu baxshay waxaan taageersanaa dowladda nidaamka federaalka waxaan u aragnaa shirkaas maamul goboleed iyo dowladda federaalka isugu imaanayaan oo inuu tartanka ugu dambeeyay yahay oo guushii ugu dambeysay lagu gaari lahaa inkastoo xoogaa xasaasiyad dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan shirka iyo qaabka uu socdo iyo cidda gacanta ka iyo meesha uu ka dhacay intaba laakiin wax walba tanaasulka dalka in loo sameeyo oo tartanka ugu dambeeyay guusha doorashada lagu gaaro waddanka lagu jeeyay inuu yahay baan rajaynaynaa insha Allah waxaan u arkaa shirkaasu inuu noqon doono shirkii ugu dambeeyay wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan sababta oo ah waa la isku daalay muddo dheer buu socday waa la isdaba jiitamayay waxaan leeyahay dadka doonahaya inay carqaladeeyaan ha ka tanaasuleen inay Soomaalida lugooyaan inay dhibaateeyaan inay wax daran u horseedaan ha ka tanaasuleen mucaarad iyo mu'ayyidba waxaan leeyahay ha la israaco ha la midoobo Soomaalida ha loo daneeyo coronavirus baa jira abaaraa jira wax badan baa jira oo dhib ah marka ayaysan Soomaalida lugoynin dad iyo dunyaba waqtigan xaadirka ah shirkaasu in najitaf wanaagsan ka soo baxda ayaa la rajaynaya magacayga waa Darajo Maxamed Salaad aad baan u soo dhaweynaa shirka maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Banaadir oo ka furay magaalada Muqdisho runtii wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah waqti aad loogu baahnaa shirkan uu markii hore soo dib dhacay waddanka hadda wuxuu ku jiraa waqti xasaasi ah la maraya doorashadii baa la isku fahmi lahaa waqtigii iimaan dheedka uu dhamaaday ilaa haddana wax safgarada ma dhicin marka Soomaaliya inay heshiiso isku timaado maamul goboleedyada gobolka Banaadir dowladda federaalka Soomaaliya oo ay heshiiyaan oo waliba ay wax ka soo baxaan wax ku oola beeraad u soo dhaweynina dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa shirkaas wax kastoo tanaasula inay sameeyaan madaxda iyo maamuladu inay isku tanaasulaan baan soo dhaweynina waana shir aad loogu baahnaa waqtigiisa ku soo aadanaa aaminsanahay inuu yahay magacaygu waa Shafiic Xuseen Muuse ka mid ah aqoonyahanada dhalinyarada degmada Balanbale shirka ka dhici doona haddaan cabbiro ra'yigeeyo shirka dhici doona magaalada caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynuhu cilaamiyay inkastoo uu waqtiyo badan kala duwan uu madaxweynuhu cilaamiyay marna ay hirgeleen marna aysan hirgelin runtii waxaan isleeyahay waxay base u tahay shirka 17-kii September ee maamul goboleedyada dowladda federaalka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ay wada saxiixdeen inuu ka soo bixi karo kaliya ay u dhiman tahay hirgelintii doorasho shirkii 17-kii September agreement-kii la saxiixay iyo is-afgaradkii baydhabo 16-kii February waxaan rajaynayaa inuu ka soo bixi doono guul Cabdi Xuseen Maxamuud Cabdi Joker Soyaal TV Balanbale